qodobka koowaad jiitin hakad libic libic dhibe libic sagaal wuxuu sheegayaa guriga qiiq laguma shidi karo wax la waaye maahi ma meel sakaal qaasi badeecad laguma cabbi karo wey hayo hablo soo hindi waaso harqoodaarka fadhiisto hadba huu iyo haa labadii isu helan kala hudumaynaya hele waxa weeyaan hooyadii xanta wey waxna laguma xaman karo badeecaddu ee maya gurigeyga haye waxba laguma xaman karo xantuna waa mamnuuc waa run waa xaaraanba qodobka labaad haye xarafkiisa 15aad dibic dibic hakad jiitin 22 waa xaraf khatar cadiima weeyaan waxuu sheegayaa naag la furay oo ninkeedii islaayeen lalama saaxiibi karo waayo adiga waa lagu qabaa waa run marka waxay isku laayeen baad ka baranaysaa waa run marka lalama saaxiibi karo iyadana waan garta haa mid la saaxiiba taa mid la saaxiiba lama sii saaxiibi kartid waa uu xidhan yahay yacnaa waa haye qodobka saddexaad libic sagaal ma waa dhibic 22 wey waa dhibic 22 waa adkaysaa haye waa dhibic 22 waxa uu sheegayaa haa haddii iska daayo habaryartaa dhimato ma sii ooyi kartid oohinta weyna la ogaadaa waayo waxa dhici karta oohin laygu qaldayaa dhici karta moogti oo leeyahay cashe xuseen baa halka ku dhimatay ma fahamtay marka oohinta weyna kula ogaadaa ma sii ooyi kartid marla markaan ku imaadeed ii sheegtun baad qaybin baad ilaahay dhibaan ka ooyinaba nooma keenay haye ooyiba maayne ilaahay nooma keenay inaan saadsane laakiin way dhacdaaye oo wax dad baa ku dumay reer hore waad ila ogaanaysaa waxaa reer hore ku dumay oo waxaan kuu sheegay oo sirtay haweenka haye qodobka afraad jiitin 22 dhibic 12 isla waxa uu sheegayaa ima doondooni kartid oo ma odhan kartid uu habsaamay saacadan maxaa helay xagu ku maqan yahay yay israaca ambiil ambiil baan ka qaatay kaa ambiil ambiil baan kaa ka qabaa kaa geed baan ka leeyahay geed oo markaad igu tidhi cidan la saaxiibin oo wax ka qudhudhuc siinin oo halkaa ka bixin oo ha dhaqaaqin annahay doodoonin magee laga dheelaa saaxiibka maxaa ku qaytay anaad ila saaxiibka soo dhaqso aan ku doodoona waayahay anigu hawlan soo qabsanaya maxaa rikoord ka socda meesha maxaa yahay waar dee rikoord kuwa rikoordada adi ee soco anigiiba 19 rikoord wadee kowle haye maya kaa waan diidee ka soco qodobka inaga masax sheeka hadday noqoto may kaa hadiidi maya waa ku doodoonaya reerkeenna ku dumay hadiidi qodobadan waaye hadduu reerku ku dumayo waan iska daynayaa soco haye ku dumina kale haye oo qodobka ugu dambeeya weeyaan waa haye haye wax weyn waxaan oo qodoba ah waan soo